caruurta ama dhallinyarada mustaqbalkeennii waay. Awlaadunaa akbaadunaa, caruurteenna ama dhallinyaradeennu waa beerkeennii waay. Qofkuna beerkiisa wuxuu u dareemi karaa jirkiisa qaybaha kale si uusan u dareemi karinin, gaar ahaan hooyada. Hooyada xanuunkay dareemi karto iyo culayskay dareemi karto qof dareemi kara ma leh, laanna ilmahan jirkeeda Ilaahay ku abuuray, jirkeedu ka sameeyey, 9 bilood baa lagu dhex sameynayay. Sidaa daraaddeed baa hooyadu waxay u leedahay xaq aad iyo aad u weyn marka diinteenna Islaamka laga hadlayo. Waxaan dareemaynaa xanuunka aad dareemaysaan, culayska idin haysta. Waxaan ognahay annagoo aabba ah oo waalida in haddana aynan isku xanuun ahayn, isku dareen ahayn, isku walwal ahayn. Walaalayaal, dadkii iga horreeyay hadal fiican bay dhaheen, is-eedayn waxba ma tarayso. Waxa wax taraya waxa waaye xaqiiqadan aan ku noolnahay iyo dhibaatadanna haysataa sidee wax uga xallin karaa. Probleemka jira aad buu u badan yahay. Waxa keeni kara probleemka hadda iyo dhibaatadeena haysata dhinaca guryaha ama deegaanku ka imaan karaa iyo meelaha aan degannahay oo ahaa dad qaxootiya oo tabar yar oo low inkam raadinaya. Markaasaan waxaan degnay meelihii xagga deegaanka ugu xumaa. Taasi waxay keentay in waxbarashadii caruurteennana ay xumaato oo hoos u dhacdo. Marka housing problem, education problem. Waxaa kaloo na haysta dhaqaale xumo iyo dhaqaale yaraan baa iyana jirta oo community-geenna inta badan waxay ku nool yihiin yacnii poverty guidelines. Income-keenna maadaama uu yar yahay, xaafado fiican iyo iskuullo fiican ma heli karo haddaynan ku talagelin. Dhibaatooyinkeena haystoo kale waxaa ka mid ah systemka aan ku nool lahay oo isaguna aan ahayn system u fiican dhallinyarada, dadka minority-ga, dadka maaragtay madow, dadka muslimka. Ma aha systemkan si saacadeeya. Minnesota, Maraykanka waxay hoggaaminaysaa dhaqaalaha inuu kala duwan yahay oo dadka minority-ga ay hoos yihiin, waxbarashada inaan la kala duwan yahay. Minnesota waxay kaga jirtaa Maraykanka meelaha koowaad. Dhibaatooyinka kaloo na haysta waxaa ka mid ah in aynaan ku baraarugin innagoo wada soconna sidee halkan ilmo ugu korinaa oo ilmo fiicana u soo saaraa. Dhibaatooyinka na haysta ay ka mid tahay. Dhibaatooyinka na haysta waxaa ka mid ah community ahaan anigoo ku daraya cid walba inaynaan u diyaar garoobin probleemka markuu nagu bilowday maxaan samaynaa, laakiin aan isku daawanaynay maanta wuxuu haystaa gurigaas, berrina gurigaas, saadanbari gurigaas, qof walba markay isaga soo gaadho inuu ooynayo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wataquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa, ka baqa dhibaato iyo fidno aan ku koobnaanay ninka sameeyey oo keliya. Ilmahaaga iyo ilmahaygu ma fiicnaanayaan oo ma badbaadayaan haddaynan ilmaheenna ka wada shaqaynin. Iskuul bay wada aadaan, daris bay wada yihiin, saaxiib bay yihiin, waa is yaqaanaan. Dhibaatadaani ma aha dhibaato hal guri u taalla, hal qoys u taalla. Dhibaato aan ku eedaynayno hooyo iyo aabba gooniya ma aha. Ma arko inaan ku eedayno ragga keliya, dumarka keliya, leaderiska keliya. Yes, mas-uuliyadda waa la kala badsanayaa. Qoyska markay timaado aabbaha, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilaahay isagu weydiinaya wax badan aan hooyada la weydiinaynin. Laakiin hadda this is the community issue. Probleemka waa weyn yahay. Waxaan kaga bixi karaa inaan gacmaha isqabsanno. Probleem kaloo na haysta waxaa ka mid ah as a community waxaan u baahanahay waxa la dhaho recreational center, macnaha youth friendly centers, dhallinyarada meelo sportskiile, programkiile, cuntadiile baan u baahannahay. Aniga intiina badan waa isnaqaanaa. Minneapolisna waxaan deganay muddo aad u dheer. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta masaajidda. Waxaan ku yidhi 5 sano ama 7 sano ugu dambeysay waa la gaaray xilligii aan dhisnay masaajidda. Waxaa loo baahan yahay xilligii dhallinyaro iyo community center aan dhisi lahayn. Xilligii community center baan u baahannahay. Haddana waa ku celinayaa. Waxaan u baahannahay community centers ay dhallinyaradu rangaraynayaan oo sportskiile,
oo jikadii leh oo hoomoogii leh oo meeshii hooyooyinku fadhiisan lahaayeen leh inaan isugu tagno cid inoo qabanaysa male waana qaban karaa dhallinyaradeena arrintaasi u baahan tahay broblemkeena haysta walaalayaal xalkiisu saddex arrimood waaye saddexda arrimood aan isugu tagno saddex arrimood baan u qaybiyey aniga aabbaan ahay dhallinyaraan haystaa welwalku habeenii maalin buu haystaa yuudkan la shaqeeyaa waxaan ku jiraa intaasoo gruub caawa curug markuu wax ku dhaco horaa layga soo caawa ogah barnaamijka saddex qaybood baan u baahannahay horta mid ogaada xanuunka hadduu addiction gaaro drugs maaha dadka mental healthiga waa is aragnay dhakhaatiirtii waa joogaan hadduu addiction gaaro qofkaana wuxuu u baahan yahay in xaalad kale lagula tacaalo oo ah see looga dhaqaa see loo waaniyaa see loola tacaalaa waa inaa qof jiran oo bukaana aad ula tacaasho laakiin inta uu marayo drugs iyo qofki inuu waxyaabo isticmaalayo waxyaabo kalea lagu waxayn karaa waxba yaana hadal ku dheeraanin broblemkeenu wuxuu leeyahay saddex xal kow waxaan u baahannahay inaan samayno waxa la yidhaahdo prevention ka hortag baan u baahannahay ciyaalka macnaha yaryarkaa dhallinyarada yaryarkaa ee middle schoolkaa ee maaragtay shan jirkaa lix jirkaa toddoba jirkaa prevention prevention waa maxay tallaal bay u baahan yihiin tallaal bay u baahan yihiin inaan kala hadallo dragiska obiyorka waxa uu yahay inaan u samayno barnaamijtii ay ku badbaadi lahaayeen oo ay ka mid tahay ciyaalku waxa ugu weynoo hela waa firaaqa waay hooyo mashquula aabbo mashquula cunugi muxuu samaynayaa online buu ku jiraa tv buu ku jiraa saaxiib buu leeyahay caruurtu waxay u baahan yihin waxa la yidhahdo quality time waqtigaaga ugu qiimaha badan your own brain time caruurtaadaa u baahan preventionaa u baahannahay midka kale waxa weeye intervention waa caruurta marna lug xagga geynaya marna lug meesha fiican keenaya iyagana in dhexda loo istaagaa loo bayaan la soo celiyo ka ugu dambeeyana waxa weeye rehabilitation dhallinyarada eubior crisis ku dhacay drugs addictionka noqday dariiqa jooga inaan u samayno shelter inaan u samayno sheekh mawrid khayr allaha siiyo waa iga dambayn doonaa wuxuu annownsi gareeyey shelter communityga uu leeyahay in la sameeyo shelter waxaan ku gebagabaynayaa saddexdaa qaybood haddaan isu kala qaybinno youth problemku huge waay america oo dhan baa la ciirciiraysaa adduunka oo dhan baa la ciirciirayaa haddaan saddexdaa isu kala qaybinno oo qof midku wax ka qaban karo uu ka qabto waa guulaysanaynaa waxaan ku gebagabaynayaa innaga muslimiin baan nahay ilaahay wuxuu leeyahay fafiruu ila allah ilaahay in loo cararo wax kasta oo yimaado waa iimaankoo daciifay dhibaato inagu dhacday ama qofku ha weynaado ama ha yaraado everybody can go back to allah towbada iyo qofkana cid u dhaxaysa male ilaahayna hadduu qof ku kalsoon yahay uu toobad keeno oo innagu aan toobad keenno carruurteennana aan diinta ku tarbiyayno ilaahay baan u noqon karaa diyaar ma u nahay inaan isugu tagno saddexdaa qaybood xooggeenna xoolaheenna dhallinyaradeenna inaan gelinno diyaar ma u nahay inaan iska hadda maanta haddii la dhihi lahaa gobolladan laanlaanka ama siyaasad soomaaliya meeshaan meel laga istaaga lagama heli lahayn lacagna waa la keeni lahaa arrintaasi sax ma ah waa qabyaalad waay awlaaddeenna iyo dhallinyaradeenna maraykan bay degan yihiin minnesotaay degan yihiin meel uma socotaan xooggeenna iyo xoolaheenna aan isugu geyno wajasaakum allah khayr wasalaamu calaa nabiyina maxamed.